sidoo kale sharcigu wuxuu qabanayaa saxaafadda waxaan leenahay xeerka saxaafadda waxaa ka haaraana oo ka reeban been abuurka iyo barbagandada iyo kutirukuteynta iyo balaayo abuurka iyo kicinta dadweynaha marka waxaasoo dhimi waa sharci darro waana waxaynu dowladnimada ka samaysanay ma rabno fawdo iyo inay mushkiladii dowladnimadeenna iyo shacabkeenna wanaagsan ay ku timaado waxaan rabnaa inaan fariin u dirno saxafiyiintu inay qaataan door mas-uuliyadeed oo ay door wadaniyadeed qaataan oo ay amniga iyo wanaagga iyo samaha iyo nabadda ka shaqeeyaan oo aanay ka shaqeyn fidnada balaayo abuurka iyo mushkiladda inaanay ka shaqeyn saxafiga ka shaqeeya fidmada balaayo abuurka rabshada isku dirka iyo waxaan jirin samaynta dabca sharcigiiba ka horyimi mana rabno inaanu noqono inaan la arko qof sharcigiisa gacmihiisa ku sita wuxuu rabo samaynaya waxaan kaloo halkaa ku darayaa dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad adag oo ah cadow dabadeed inay maanta faraha kula jiraan waa ogtiin waxa kenya ay waddo ay samaynayso midnimadii dalka oo ay faraha kula jirto heshiisyadii aynu gaadhnay oo ay faraha kula jirto jiritaankeennii iyo xasiloonideennii oo ay faraha kula jirto oo kaliftay in dowladda go-aan ka qaadato inay xiriirkii u goyso ilaa inta kenya ay dib isaga soo ladqabaynaysaad leedahay waanu khaldannay raalli ahaada iyadoo taasi jirto oo cadow dabadeed ama wadamadii aynu dariska ahayn ay sidaa u dhaqmayaan gudaheenna in fidno laga abuuro waxaa loo fahmi karayaa in waxay u qaadanayaan dowladihii rabay inayna farageliyaan hiil bay u noqonaysaa fidnada fidmada dhexdeennu dowladihii rabay inayna farageliyaan ayay hiil u tahay waxaan rabnaa shacabka soomaaliyeed inay ku baraarugsanaadaan in dalkooda la rabo in la faragashado dalkooda la rabo in la khalkhalgeliyo in dalkooda la rabo in lagu celiyo meel aan qurux badnayn oo aan foolxumadeedii garanayno shacabka waa inay toosaan oo ay ogaadaan in lagu soo maqan yahay oo cadow jiro dadka abaabulayana waxaan rabnaa inay sharciga usoo laabtaan waxaan wax ku nahay waa sharciga doorashaa soo socota qofna kama weynaa intiisa qof waliba xaqba u leeyahay inuu wax doorto la doorto dowladdu waxay diyaarinaysaa garoonkii lagu tartamayay amnigu inaga dhexeeya sharcigu waa sharcigeennii dowladnimadu waa dowladnimadeennii